بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك كل عام وانتم بخير دمانتين بدوديال ميركستو اد كوسغنتين وامنتي انو غبرتين وروحي نغا سو غاري ديغانادا سوماليدا يا عالمكا ورك وحودي كيمانيا حروت تلفزيون كريستال كولي هي مغالدا هرغيسا وحنا وركيد لا سوسين دونا هدي ربيد مو انيغو حمسه جامع حسين حمسه هو قودوبدا اد وركيغا كومقلي دونتانا داوديال وحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliya fariintaas oo la xiriirtay munaasabadda ciidda awgeed madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo masuuliyiin kale ayaa dhanbaal hambariya u diray shacabka Soomaaliland gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbiga mucaaradka wadani xilliban Cabdiqaadir Jirte ayaa ka hadlay gudidi dhawaan uu soo saaray xisbiga mucaaradka wadani oo la hakiyay Boobe Yuusuf Tacaale ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fanaanada Shamis Abokor Ismaaciil gudduuda Carwo oo in muddo ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu raali gelin saxaafadda ka siiyay in lagu hor istaago golaha wakiilada Soomaaliland fadhiyadii dhawaan ka dhacay golahaasi ee lagu dooranayo gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golahaasi maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay wafdi ka socda dalka Jarmalka wafdigaasi oo ka qayb qaata mashruuca biyo balaanta magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadanina waxay dhanbaal hambariya u direen shacabka Soomaaliland shirkadda gaafanana waxay si weyn uga qayb qaadatay munaasabadda ciidda awgeed